حتى هو حلا بارع أكون ندي شيء برايفت كها إن كوي شيء إن بانك كوي يالي كوي شيء سعدت كها ملك استوى على فرقلي مركو جدا بيسع سبيتال كوي حلو حلو بهي هي إسكان إلا صاروا وايو باسكولا دا يا هلك دا لقى رفتي ملها نرف كا إن إسكان كيو حصو صاري إنه نبر هوس يجرو سبب واحد الدولة دي هرونا عنا واحد هنجش با إن قبضتي هبل ملو كحري يبل لا أي هاي ولا رادين يا إن قرصور عدالة ولا أي هاي وحين أي مرة بعد نقص النقدان ما أقبل كرنا سفشر عيوق دعوني يا قرصور كود دعوني عدي وجيستي دواي دوبان تا أنا جونا وان هيا تيجي جونا وين هيا كمرة دا مش كحرنا دي أفرق فوس كرنا يعني يدلكها أما إن عيدا شيءه أما شعب شيء أما الله يرشيه وريه محمد عبدي إليك أيا مانتا حبسي اللي جسي داعي كدب أفرتن يسدح مع الماض أو كتشري حبسي هذا مجال هذا هرجيسا محكمة دوحة شاكتين وحدن بيا اللي جوايا هل كانوا أفاف كهراء حبسي هذا مجال هذا هرجيسا أيا هات وحة إلى شوقة قريقان كودو داعي مستر حسين شبال أن دون نب القاب كلوسي داعي ما دام أن أنت بدن وربه أنت أي كتشري إن إليك لجوها يستو dambiye ka dhana qaranka Soomaaliland ee garyaqaan markii hore soo dhawow ee maxamed ilig maanta wala siidayay ee maxaa loo siidayay bismillaah raxmaan raxiim aad baad maasan tahay waan dhawahay ee maxamed abdi sheekh ilig ee maanta xurriyadiisa baa loo celiyay iyadoo waxa la wixii eedihii lagu haystay oo eedo kala duwan aha ee inuu qaranka u basaasay inuu lacag xamar laga siiyo in lacag uga soo dhacaan xataa waxa la baaray akoonadiisa private ka aha een kuwii si baanka ku yaalay kuwii si saadadka aha meel kasta waa la fargeliyay waa la baaray baaristan ka bacdi een waxa lagu waayay dhamaan eedihii lagu eedeenayo dhan maxamed abdi ilig horta marka hore nidaamka loo qabtay wuxuu ahaa nidaam sharciga baalmarsan maxamed abdi ilig kumay dhicin hal tacadiyo kaliye ama hal dulmiyo kaliye maxamed abdi ilig kumay dhicin dulmiyo fara badan oo isa saaran ayaa loo geystay oo welibana ay u geysteen hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliland een waxa lagu galay meheradiisii sifo sharci darro iyadoo aan waaran maxkamadeed loo haysan waxa kale oo la burburiyay hantidiisi waxa kale oo waana la jirdilay nabarrana way ku yaaleen intii baaristiisu socotay muddo laba jeer baanu cisbitaalka u soo saarnay markii ugu dambeysay cisbitaalku wuxuu u baahan yahay scan in la saaro ee waayo baaskoolada ayaa halka laga dhuftey meelaha nerf ka een scan-ki wuxuu soo saaray inuu nabar hoos jiro waxyaabaha dadweynaha lama wadaagin markii hore isaga laftiisa aan moralkiisa ilaalinaynay oon islahayn de meesha inuu ku sii xanuunsan isagoo niyad jabsan haddaad waxyaabaha badan qaar la wadaagtaan ilaahay ma haddii haddana wixii oo dhan natiijadu waxay noqotay in lagu waayo dhammaan aadihii oo dhan saddex qodob baa la soo adeegsaday qodobka xeerka ciqaabta oo idaygi doontaana qodobka 200 qodobka 148 qodobka 220 waa qodobadii ay soo adeegsadeen xafiiska sirtoonka isagoon awood baadhiseed lahayn markii hore waxa la geeyay maxkamad ciidan isagoo shiciba muddo dheer baynu ka hadalnay waa la soo celiyay procedure-kii caadiga ahba lagu soo celiyay baadhistii dambe ay baadheen hay'adaha in baadhista bilaysku CID-du waxa la wixii ay markii hore sirtoonka soo baadheen dib baa loo baadhay dhowr iyo labaatan cisho kale ayuu gacanta ku hayeen baadhis dheeraad bay sameeyeen natiijadii waxay noqotay lagu waayay laakiin waxa ka muuqata marka hore ee la soo qabtay la soo eedaa hordhacay sirtoonka ka yimi ee qodobadaas soo adeegsaday haddaad eegto qodobka 148 xukunkiisu waa dil waxaad moodaa deeraasoo kale in cadaawad baa ka muuqata qof muwaadina oo baadhista iyo qofkana dee baadhista la hor helaa sharciyan iyadoo baadhistiisu dhammaystiran tahay ama ay wax dambiya uu cad yahay oo la haya la qabtaay imika Soomaaliland waxaad moodaa inay isu bedelayso horta qofkiiba soo hor qabanaysa muddo dheer baad baadhis u xidhnaanaysaa haddana natiijadii waxay keenaysaa inaan dembi lagugu haynin marka maxaa cabdi liig waxaanu aragnaa un anagu tacadiyada badan ee ku dhacay xuquuqii sanadda sifo sharci u raadsan doona marka eedihii wariye ilig loo haystay ma cadeymaha loo waayay mise maxkamadan ku qancin ma cadeymaha loo waayay hay'adihii baadhista dhan baa soo qoray waxa la wixii lagu hayay oo dhan wax cadeyna uma haynaa anagu sidaa darteed maxkamadiina markii wax cadeyna loo horkeeni kari waayay xorriyadiisii buu celisay maanta
ما دام عاد شكتي إن بالرأي كم وقدان نبرداس يو دعوة عاسو قاري حكي له الرأي شرعيا سيف شرعي وجود دعوني يا قرصور كود دعوني عدي وجيستي دواي دوبان تا أنا جونا وان هيا ديجي جونا وين هيا كمردا مش كحنا دي أفرق فوس كرنا ينون يدلكا أما إن عيدا شيغو أما شعب شيغو أما الله يرشيغو دي وين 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 صوت كرنا إن إلهي مهدي وح ويعدي نبرد وجيستي دي سيدان عادي وخالد فرداري كو كرنا ينون كرنا يا مركي عن دعوتين أركي وعيدا كاين وضش كاينون سنو كرنا يا way gariga qan way soo noqnoqotay ee dal xiriirta in saxaafada lagu eedeeyo in xamar bay ka qaataan mushaharaad ama ba maaragtay dhaqaal oo ga soo dhaca tan ugu dambeysay hadda ilig waxyaabaha lagu eedeynayo balse maxkamada sharciiga haydi ku weeyday arimaha soo kale bal idinku maadaama tihiin sharciiga qaanadi maxay Soomaaliland iyo sharciigeeda boo dhimi kartaa horta in waa karaamo dhacun karaamo dhac waxaan ahayn laga ma faaido xamar buu tagay iyo xamar buu ka yimi iyo xamar baa lacag uga yimaadaan iyo iyadoo waxaan caddeyn lahayn in waxaynu ka dhiganay wax dadka lagu argagax geliyo waxaynu leenahay cid kasta oo falalka noocaasa ku jirta muwaadiniinta reer Soomaaliland xaq bay leeyihiin dastuurku karaamadoodu ilaaliyey jidhkoodu ilaaliyey shareecada islaamku jidhkooda iyo karaamadooda iyo hantidoodaba way ilaalisay dee shuruucda iyo shareecada islaamka baa la ilaaliyo madaxda waxaynu uga digaynaa haddii awoodda ay maalintay hayaan ay ku tacadiyaan imanka maxamed cabdi ilig oo kale waxaad moodaa in loo adeegsaday awood dowladnimo awoodda dowladnimada haddaad u adeegsato waa waxay dowladii hore ku burbureen waxaynu uga qaylinaynaa inuu leenahay war ka daayay waa waxay dowladii hore ugu burbureen haddii maantana la waayo cid tiraahdo war ka daayay doon baynu wada saaranahayo mar bayna la wada degi doonaa dulmiga noocaas la samaynaya waa sababta aynu uga qaylinaynaa war ka daayay wixii markii horeyna soo marayaan aynu ku soo noqnoqonin ciidamada sirdoonkuna ciidamo waxay ahaan jireen ummaddan reer Soomaaliland 23 sano ilaaliya oo hantidooda ilaaliya oo aanay wax dhibi kale gaadhin inay wax wanaag u qabtaan mooye sababahaynu dowladii hore u nacnay waxay ahayd hangash baa qabsatay hebel meel uu ku xidhayay baa la leeyahay waa la raadinayaa garsoor cadaaladu leeyahay wixii inay mar labaad inagu soo noqdaan ma aqbali karno waa waxyaabahaynu diidanahay inaynu uga soo horjeedno marka waxaanu leenahay hay'adahan cidda madaxda ka ahi Britoole uu wareegaya xilku Britoole shacab buu noqon doontaa isagoo shacab oo waxaanu arki doonaa ka qaylinaya mid kale oo madaxa kursiga fadhiistay war wado xun ha furin abaynu leenahay wado xun oo adigana Britoole kusoo gaadhi doontaa ha furin aad ma istaagay adiga ma hooy orda waxaad ino doontaa kalluunkii dalka berbera tuna hooy xabada weyn ayaaba 10 kun ah hooyo laba madhino soo yibi waxaad geybsa laba mar kalluunka dalka oo waaweyn kalluunkii dalka berbera tuna labada waaweyn waa 20 kun maxaad ku dartay kalluunkii dalkan ku daray oo dalkeenu ma warshad u lahaa oo waayo miyaanad maqlin berbera tuna maad maqlin wabadaawe dadweyno cuna dadweyno cuna dadweyno cuna